afayeenka nabadoonada gobolka Nugaal Cabdullaahi Maxamed Jibriil ayaa shir jiray oo ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xaaladda deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland iyo waliba doorashooyinka la filayo inay sanadka 2019 ka dhacaan Puntland afayeenka ayaa shirkiisa jiray waxa uu ku nuxnuxsaday sanadka 2019 cidda loo baahan yahay Puntland inay hoggaamiso afayeenka ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay qof daljooga kana warqaba xaaladaha dalka marka uu horeysa waxaan bogaadinayaa dawladda Puntland iyo shacabkaba arinta ay kaga jiraan xoreynta gobolka Soomaaliya iyo xuduudaha Puntland aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa ciidamadu inay garab istaagaan dawladda inay shacabku garab istaagaan ciidamadooda dalkana la xoreeyo dawladdana waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inay dalka maqan soo celiso xuduudaha Puntland u sugto qodobka labaad waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo diasporada muddooyinkii dambe oo dhan waxaa Puntland ku soo qolqolaya ama dabadaha iska sharaxayay musharaxiin u tartamaysa xilka 2019 ee doorashada Puntland 8 January waxaan rabaa halkaa inaan kelmad ka iraahdo horta waxaa la soo gaaray xilligii dadka dalka jooga ay xilka qaban lahaayeen oo ku ugu habboonayd sababtoo ah dalka nimaan waxba ka ogeyn waxba uma qaban karo taa waxaa ka sii daran dhalinyaradeennii iyo aqoonyahankeennii dalka wax u bartay oo la rabay inay dalkana u faa'iideeyaan iyana ka faa'iideystaan maalin walba inay ku dhimanayaan badaha iyagoo baasaboor raadinaya taasoo ay kaliftay nimaan baasaboor sidanba xilin aan loo dhiibin sidaa darteed maanta reer Puntland waxay diyaar u yihiin nin dalka gudihiisa jooga oo la yaqaan wixii uu qabtay oo waliba dhalinyaro ah oo ciidan ah oo wadanaya in la doorto nin dabad ka yimina aan la dooran iska daa madaxweyne ee madax qaybeed ilaa madaxweyne inta u dhaxaysan midna inaan laga dhigin anigu ma diidayo dadka reer Puntland u dhashay oo banaanka jira si gaar ah u xumeynmayo fartan ugu fiiqimayo laakiin waxaan rabnaa 10 sano ugu yaraan markii ay joogaan ilmahoodana keenaan inay ka qayb qaataan insha Allah isu soo taagaan xilalka Fayanka ayaa mar wax laga weydiiyay cidda maanta ay u baahan tahay Puntland waxa uu tilmaamay Puntland in ay u baahan tahay xilligan dhalinyarada una ku boorin lahaa in dhalinyarada xilkaasi loo dhiibo si ay u hoggaamiyaan dalka aragtida shacabka iyo fikirkii shacabkana markii aan qiimeyn ku sameynay ninka la yiraahdo Asad Cismaan Diyaano oo anigu aan u bixiyay noolaye Saciideerna u bixiyay Asad inuu ninkaasi isa soo sharaxo anuu ku hadlayo afkii shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan in ninkaasi isa soo sharaxo maadaama uu yahay nimaan laga maarmi karin dalkana hadday amni tahay wax ka qabtay difaaciisa oo difaaciyada kula jira ciidanka isagoo madaxa dalka waxa anfici kara military dress liyo general deeraho darajada waxqabadkii diiwaanka galay iyo taariikhda daaf ku leh dadka reer Puntland iyo shacabkuna ku dirsado dalka waxa anfici kara ciidamada difaaciyada nin daryeeli kara oo dirdir iyo qabiil iyo ka ilaasha duul hebel shacabkana u daacada Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garoowe